kalista ciidanka xoreynta Ogadenia ee marka sida ayaa ku daawan doontaan hadii eedaha wadaga ogolaado isaga maxuu tahay isaga aanu hadda ii soo dayn doonaa annagoo wareysi la yeelanayna xilliga uu ciidamada ku soo biiro dagaalada uu ka qayb galay ciidanka uu ka tirsanaa iyo goobta uu joogo intaba ku soo dhawow maxamed sariif bal sidii uu dagaalku u dhacay iyo ninkan sidii lagu qabtay nooga sheekee bismillaahi raxmaani raxiim sida la og yahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogadenia waxay muddo dheer kula jirtay halkan hubeysan ciidamada maxaasada ah ee tigreega laga soo bilaabo 20-kii bishii abriil ee 1994 waxaa dalka Ogadenia gudihiisa ka socday halgan hubeysan oo lagu raadinayo xorriyadda dadka ee dalka iyo dalka reer Ogadenia dagaalka lagu soo qabtay maxbuuskani wuxuu ka mid ahaa dagaaladaasi wuxuuna ka dhacay degmada la yidhaahdo Ogadenia agteeda marka meesha la yidhaahdo gorob maxbuuskani wuxuu muddo uu ka tirsanaa ciidamada EDRDF wuxuuna sheegtay in isagu uu ka tirsanaa ciidankaasi goday wuxuuna ahaa wuxuuna la socday gaadiid fara badan gaadiidkaasi oo uu isagu sida dhabahaanta a nafsadiisa sida uu isaguba sheegi doono uu keligii ka baxay nasiib wanaag gaadiidkaasi waxaa lagu helay meesha la yidhaaha goorhoog waxaana helay cusubyo ka tirsan ciidanka xoreynta Ogadenia khusuusiyan saldhigga 3-6 oo halkaas ka dagaal galay iyo ciidamo kale oo kaalmeynaya markaasi maxbuuskan waxaa lagu qabtay dagaalkaasi oo dhacay 4-kii bishii 7-aad 1996 maxbuuskan sidaad ogtihiin iyo maxaabiis kale oo fara badan oo aanan hadda halkan idinku tusi karaynin waxay ka mid yihiin kuwa lagu qabtay halganka jabhadda wadaniga xoreynta Ogadenia ay ugu jirto ay qatarinta iyo xorriyadda shacabiga reer Ogadenia si kastaba ha ahaato inkastoo ay EBRDF iyo dowlad ku sheegta ay hoggaaminta isku dayahayaan inay cagta saaraan halganka adag ee qaraar ee ka socda dalka Ogadenia gudihiisa taasi uma cuntamayso waxaana muuqata in ay goobo fara badan ay kaga fakirantay inkasta oo ay iyadu gacansaar yani mara hoos kudad ay rabto inay ku qariso ciidamada xoreynta Ogadenia iyo guud ahaanba jabhadda wadaniga xoreynta Ogadenia shacabigood waxay ballan ku qaadeen in ay gacan adag oo bir ah kaga hortagaan kuna gaadhaan ilaa iyo mustaqbalka aayaha guusha ay ka hanalayaan si kastaba ha ahaato ONLF oo muddo dheer halgankaasi hubeysan kaga soo horjeeday ciidamada EBRDF waxaa laga yaabaa inay dad badan su-aalo fara badan iska weydiinayaan xaqiiqatan halganka ay ku jirto ONLF ma aha halgan qarsoon ma aha halgan bilowday maanta waa halgan soo jireena waa dambaskii ka dhashay dhuxulo ka faafay dambaskii hore ee halgamadii hore ee dalka reer Ogadenia sida 1946-kii 1977-kii iyo 1990-kii ahaa oo kale maxbuuskan haddii aan taariikhdaas kooban inta aan kaga hadno maxbuuska waxaa faahfaahintiisa iyo wareysigiisa oo buuxa ayna soo nafsin doona sheekh maxamed oo ka tirsan hoggaaminta sare ee jabhadda wadaniga xorriyadda Ogadenia ku soo dhawaysha haddana waxaan idinku soo dhaweyneynaa maxbuuskii oo wareysi la yeelanayo waad aragtaa ninka warqadda wareysiga bixinaya waxa weeyaan suluub cabdiraxmed oo ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xorriyadda Ogadenia waana nin mutacallim ah xabashiga aad u yaqaana sidaa awgeed sulub oo hadda maxbuuskii su-aalo weydiinaya ayaad maqli doontaan haddii eebaha awoodda lehi u ogolaado majamaria mitayqee tiyaaqee alleh simih maanti baal alleh dimisihi ka faadrid sulub oo hadda abdomaal inoogu tirjiba waxa uu weydiiyey hadawaakan isagana dhegaysta kolkii aan su-aasha weydiiyey magaca ayaan idhi wuxuuna igu jawaabay xuseen weliyo su-aasha labaad een weydiinaya in det ba ONLF shimigta waa gooji limaarashaalka limaarashaalku kaimid oda salaad baadaragnoo guzo madaanis la saraawit aad isku sugudan badalaagnoo mane mangad laay titiid daqiiqaawachi indasagwaadin የONLF ሰራዊት መንገድ ላይ ነበሩ ሽታ ጥቃቅን ቦታዎች ኮማንድ የሚባል እንትን ነበር ሲሰጠን የነበረው እንግዲህ እንደ ጥቂት ደቂቃዎች እንደተጓዝን ተኩስ ተከፈተብን ተኩሱ የተከፈተብን መጀመሪያ ሽፌሩ ተመታ መኪናው ቆመ መኪናው ተቃጠለ እንግዲህ ያለው ሰራዊት እንዳለ አለቀ
ብቻ ነው ፍራውት አለቀ መዳንስም ዘላይ ነበር እኔ ብቻ ቀራው እኔ ቱልዴ እስላም ፍለውንኩኝ ቢአላህን ተውሂድ ላ ኢላሀ ኢላላህ መሐመድ ረሱልላህ ማለት ተውሂዱን ፍራውቱን እንዳለቀ እኔ አላህ ያመጣብኝን ተቀብዬ ተውሂዱን በማያት በመስጊድ ሲደሰብ ለማድረግ marka su'aashii aan weydiiyay oo ahayd sababta sida lagu qabtay ay kugu qabatay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo siday ahayd wuxuu ku jawaabay maxbuusku waxa la igu qabtay anaga oo u socono una kala gooshayna deegaan u dhaxay u dhaw meel u dhaw iimi akteed oo la yiraahdo goorahoog hadda koorna la naga dhaadhicin jiray anaga ciidan ahaan in ay shifta yar oo dhulka ku jirta arqaladeynaysana dhoobeynaysana nolosha mujtamaca waqti walba arqaladeynaysa yaa had iyo jeer maskaxdeeda laga buuxin jiray markaa kuwaa sidii aan uga hortay ilaahayn yaa waqti walba lalagu hubeyn jiray fikirkii nooca anagoo aaminsan yaa jidkii anagoo soconna subaxnimo oo u wadna ciidan naga horreeyay dawooyin iyo raashinsaad ayay nagu soo baxeen ciidankii xoreynta ogaadeenia halkaasay xabad nagu fureen ciidankii halkaa socday iyo gaadiidkii aan la socdayba waxaa ka badbaaday aniga markii aan ka badbaadayna waxaan ku dhawaaqay tawxiidka ilaahay oo ah islaan maadaama aan nin muslim ahaa waxaan ku dhawaaqay ashahaadada oo laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah taasay igu badbaadiyeen ciidankii xoreynta ogaadeenia oo ay suurto gashay inaan ilaa iyo hadda la noolaado markaa sidaasaa laygu qabtay su-aasha kaleen weydiinaya waxay tahay yeyi hadik saraawis indes litikatar chaal litikatar chaal kunne bamajemara wandme hone gaya hito gaya smata mangal lai tegedele ani na abati hin wandme ye gedele man tone lamatara kinna lamin inde tegedele lamatara ku wedza sinne ingiti man inde gedele alta buka wandme banitte ye gaban batna yitayekno neger nebere ሰራዊቱም እዛ አካባቢ ነበረ። በወቅቱ የነበረው ሰራዊት ታዲያ ማን ገደለ ብላችሁ የመንግስት ሰራዊት ገደለ ወይንስ የገደለው ጎሳው ነው በማለት ነው የመጣችሁት ልትበሉ የመጣችሁ በምንድን ነው ብሎ ስጠይቀን እኛ ያለውን አንለቅም በማለት መልስ ስንሰጣቸው በኋላ ሌላ አመለካከት እየተቀረጸባችሁ የተበላሸ አመለካከት አለባችሁ ብለውን ይዞን ወደ እስር ቤት ወሰዱት። አባቴን ከጥቂት ጊዜ በኋላ ለቀቁት። እኔን ደግሞ በዛው እስር ቤት ትቀጥላለህ በማለት ወደ ሌላ ቦታ ወሰዱኝ። እኔም ማላቅበት ወደ ኦርሶ የሚባል መሰልጠኛ ወሰዱኝ። እዛ ከቆየሁ በኋላ ወደ 3 ወር ከቆየሁ በኋላ ወደ ማላቅበት ሀገር ወደዚህ ላኩኝ። እንደዚህ ነው ሊቀጠር የቻልኩ ሊገባ የቻልኩ። እዚህ ከመጣሁ ደግሞ ጥቼ ለማውጣት ነገሩ ክፍል ውስጥ ማኖሬን አውቃለሁ። ጥቼ ለማውጣትም አልቻልኩም። አገር ቋንቋ አላቅም አገር አላቅም ብቻ ለማውጣት አልችልም። እንዲህ አላህ ያድርግኝ ያድርግኝ ማለት ተቀምጭ ያለው በጊዜ በኋላ እንግዲህ ይኸው በእስላም ህብረተሰብ ገብቻለሁ። ሱአሻን ወይዲዮ ሀያት ኩ ቆረተይ ዒዳንከ ኢሃዲ አማ ዒዳንከ ትክሬግ ሆጋሚን የሰያ ኩ ቆረተይ አማ ወክትጋድ ቆረተይ ወሱ ኩ ጀዋበይ ወሃን ኩ ቆርተይ aniga oo wiil aan walaalanahay ayaa lagu dilay degmada Asoosa oo gobolka Arki ka tirsan halkaas oo ku sugnayn oo deganay. Markii aan ciidamadii deegaanka joogay ay dilay aanu nimid ee sababta lagu dilay inaan weydiino ciidankii aan isku daynayna waxaa la noogu hanjabay. Hanjabaad ayaa cagaha lanaga dhulka la nooga qaaday waxayna hanjabaada kadib aniga iyo aabahay wayna xireen kolkii ayna xireenna waxay adidan ma ku tahay inaad ciidanka qorato ayaa la yiri. Qasabaa laygu soo qaaday degma aanan aqoonin oonan hadda ka hor weli aanan arag taas oo ka tirsan tuulada hoorse la yidhaahdo oo saldhiga ciidamada digsiga tababarka ciidamada ah halkaasaa laygu tababaray muddo 3 bilooda. Kolkii aan tababarkaa dhammaystayna waxay ii soo gudbiyeen dhul aanan aqoonin oo dhulkan ogaadeenia taas oo ay ii suurtageli weyday inaan ka baxsado. Haddii aan baxsan lahaana waqti walba lanagu odhanayay meel aad u baxdaan malo shirkada idin dilaysa aduu calaa kulli xaal waxay suurtag waxay keentay in anigoo ciidanka la socda dagaalno qabsada halkaana laygu qabto. Maantana aan ku jira gacanta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenia ee islaamka. Su-aasha kaleen weydiinaya waxay tahay bo ONLF shimigta waa goos iji
كتمارك بولا من يايهو نغار علي اني بوان اللف حجي كتمارك يايهو فيت شكاكن شفتا الفالفو منغت لا ييكوما بوان اللف انسو بمادرق الفالفو منغت لا ييكوما تبرس سباكين يزرفانا بيين شاكاو يزورة حزبون يجد من بلامتو يجد من تطامتو يجد غنزبامتو يجد لبسامتو يالا يتأييك ينبرون تبالي ينبرون يوشت بلوتكا ماونان تردد دقمو عندو لسوس تارات يتبالي بكتر مكوت تارو يوان اللب تراويت مبالو يوان اللب شفتا مبالو يكر ودزي تشاقر كوابي مادو يالو بيشا لزي أكبا لزي كل البكي ماونو نرد دالو بتام سفينة بتام بزوي هنا تراويت اندالو تردد شالو لاغرونا አሁንም ለሃይማኖት የቆመ ማሆኑን ተረድቻለሁ። ይህንን የተረዳው ነገር አለ። ሌላም ደግሞ የእስረኛ አያያዝ ራሱ እስረኛ ሆኜ የእስረኛ አያያዝ ፊት የማላውቀውን ያየሁት ነገር አለ። ይህም ማለት ራሳቸው ሳይመገቡ ያገኙትን በማማገብ ራሳቸው ሳይጠጡ ያገኙትን ውሃ በማጣትና እስረኛን በማንከባከብ ያለውን እንቅስቃሴ በሰፊው አይቻለሁ ተረድቻለሁ። سؤال شأن ويبي محبوس كواحد وجود جنبيتي مركي عانت كقول لجين تبادل وداني أيضا كتبادل وداني حرين في وجاديني الدجال كله جوقتي ما حد عرقتي أو تلاكولنتي نور اللهان هي وحي عدلتي على كل حال سؤال شأن ويبي وحنا كل جوابي هذا كور فكر كي لنا قدر انشري أها إذا نهان للجوء انشري وأفر شفتا وبرع ذا ده كنا بوقتا قصبنا كغقة وش عمتلا إياه إياه حولها وحي إدي ودي دينا ديشا فكر كي نوعها اللوغو بين كري إن او بين يهي يان حقيق صدي أو يبين يا بروباقاندا أنك اللان او كسبني ييني تايبان آميني واحكا لون عركي ونفيع الكو عركي إذن كا أغاقار كان عني قبسي كيليا كسبنا إنو او لقمو عددهان إذن كا ودن كان أغادين يكسبن إنو او لقمو عركي عددهان waxa kale oo hadaan dhinaca kale idin ka taataato qaab dhaqmeedka ay la dhaqmayaan ciidanka xoreynta ogaadinaya xilliga ay qabteen ilaa hadda in inta ayna iyagu cunin ayay cuntada isiinayaan oo qumaati ay dhaqaaleenayaan inta iyagu ooman oo biya cabin biyaha ay helaan ayay wax iga siinayaan waxaan helay dad walaalahaya oo si fiican oo bilow aadminimo iyo islaamnimo ay ku jirtay ila dhaqma sidaas jawaabti ku jawaabay ugu dambeeyay maxbuus ان هلكا waxa idin ka muuqda in maxbuuskii iyo wareysigaan la yeelanay ayaa inta ay noogu dhamaaday in hadii ay baa wadalihi oo galaado waxaan rajaynaynaa inaan dagaalo iyo maxabiis badan oo dambe aanu idin soo duubi doono in sidaa ka tirsan jabada wadaniga xoreynta ogaadeenia in oo socdaal ku jira meel ilaa meel anaga oo ka soo kacnay meel aad u dheer oo socono meel aad u dheer oo wadanka gudhiisa in qabtan aan joognaa waa meel la yiraahdo in sibi een asidaadu maqashay waa meel geeri ku badan yahay een halka aad aragtaan saaxiibada horteeda waxa yaala dhiilal iyo caagado caano een iyadoo ay waqti galaba tahay haddana waxaad aragtaa iyadoo caanihiina loo keenay oo wiilashii caanaha loo keenayna ay kuwan ma aragtay dhinacyadeeda farfadhiya ay yihiin een waa wax Ilaahay lagu mahadiyo iyagoo shacabka iyagu sida noo taageerayo een halka waxa kale oo aad ku arki doontaan qorqoro aan shacab ku karsanayno een jabhada qorqoradeeda iyo bakeerigeeda iyo wax walba way wada wadataa een qorqoradii oo shaahi noo karay oo wiilashii nala cabayaan oo caanihi noo horyaalaan oo geeri naag daaqayayada halka ku arataan een masaaxibkii suuban wadii aan waydiiyay aan socdaalkan isaga ah muuqda een gudoomiyaha kuxigeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo maxamed abdi yaasiin diirane een isaga oo aan weligii muddo dheer wadanka dibadda uga bixin waxaad aragtaa halkan uu fadhiyada aragtaana waa goobta xafiiska oo ahayd ee jabhada laga maamulay taas oo ah gudeeyay dibadda meesha laga hago jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenia een haddaba waxaan jeclaysanay inaan idiin soo jeedino ma aragtay kelmado uu idinkula hadlayo dadka jaaliyadaha ee wadanka u dhashay ee reer ogaadeenia kuwa halkan ka qayb qaatay iyo kuwa aan ka qayb qaadanin inuu gudoomiye ku-xigeenku ma aragtay kelmad idiin soo jeedinaya markaa daawasho wanaagsan ee ma ku soo dhowo gudoomiye ku-xigeen wixii aad fari lahayd dadka iyaga ah walaalayaal iyo saaxiibayaal waad mahadsantihiin waan idin salaamaynaa dhammaantiinba salaanka bacdi maanta oo ah jumca oo ay taariikhdu tahay
سغال كي بشي كوي طبنات كون يا سغال بقول يو سغاشن يلحلي ايان دوني اينا كلمة دي ينسو جيدي حملها الدبدة وقرنا الشيء دلك أغادينيا وحانا ليه هاي ورك دلكين كالايا وحريستان مركور إذن لنا دلكين كالايا وحريستان يعني إذن لنا مركان سوقبنا وحان لينا هاي أمد ولي بهرت يلا دلك يلا حريستان أمد دلك يلا حر وهنو إنت أمد كالو حريستان كما دا أما كل راحة يتسان أما حر نمسي لأقوها نتاي ما أيجي وحان لينا هاي all the world has good the best in the balance way nad ogaaday yagaan ila wara dunyada oo dhaniba wadadii xarnimada way heshay ogaadayay maxay la heli lahayd ya waxa kale aad ogaataan ya there is no mataqana easy way to freedom nin intu iska joogo dal kale oo iska raaxaysanayo hadana oo xarnimo gaaray ma jiro war wada sahlan xarnimo lagu helaa ma jiro waxa weeye wadada lagu helaa ina naftiina iyo maalkiina iyo muruqiina la abu horkaan oo dalkiina ku xoreysaan muddo ku xoreeyay waxaa jirta walaalayaal inaad la socotaan oo wada ogtiin taariikhda inta dalkeenu gumis ku jiray markaan ka soo qaadanay waxa la oran karaa hadda muddo 200 sano iyo waliba ziyada ayuu dalkeenu isticmaalka ku jiray dadkeennuna inta halganka kolba qayb ay noqotaba qayb ka soo wada laakiin guusha maxaa lagu gaari waayay waxaa lagu gaari waayay qadarka ilaahay ahaato oo ilaahay wali muusan qadarin haddana waxa weeye soomaalidu waxay ku maamahdaa ninkii ilaahay xoolo siinayo dadkeeda siiya dadkii xornimada qaabkeeda u hanan lahaa ayaan weli u kicin oonu hawlgelin ayaanu leenahay marka maanta waxaad moodaa inay tahay maalintii dadkeedii u kicin ahaa sababtuna waxay tahay dadka maanta reer ogaadeniya u dhashay adduunyada meel walba ka jooga ee aad idinku ka mid tihiin ee jaaliyaduhu ka mid yihiin aqoon-yahanadu ka mid yihiin nooc walba leh dalka ogaadeniya u dhashay haddii ay maanta u dagaalamaan waxaad moodaa inay leeyihiin awooddii maanta ay ku xoreysan lahayeen dalka laakiin waxay u baahan tahay awooddii oo la midayo ujeeddada xornimadana la waafajiyo ayay u baahan tahay xornimo doonkana la waafajiyo awooddiina la isu keena ayay u baahan tahay marka idinkaan nooga xog ogaatay dhibaatada aad ku qabtaan wadamada dibadda iyo meel kastoo aan dalkiina ahayn sida laydinku guuday si laydinku dulleysto sida laydinku dhigo waa la wada socotaan annaguna waan garan karaynaa waana fahamsanna waadna garan kartaan qof kasta oo aan gurigiisii jooginba inuu qariib war qariibka waxaad kaga baxaysaan inaad dalkiina timaadaan in aad xoreysataan annagu haddii aanu nahay mujaahidiinta ka dagaalamaysa ogaadeniya ee xornimo doonka horta wax dhibahoon qabnaay ma jiro sababtu waxay tahay waxaanu ku kalsoonnahay wax alla wixii masuul gaado leanna ujeeddada aanu u dagaalamayna ayaa waxay tahay inaanu dalka iyaga xoreysanno oonu nasriga ilaahay helo haddii ay taa aanu weynana inaanu janno gallo oo aanu fidinimo ku dhiganno labadaa wax u dhexeeya horta nama haystaan marka sidaa ogeed wax dhiba horta na haysta annaga ma uu jiro laakiin waxa dhibka badani uu haystaa waa idinka kuwiina aan dagaalamayna dalkoodiina maqan yahay dibaddana ka jooga ee walbahaarka iyo walwalka iyo ku nool dulliga mataqaanaa maalin walba loo aada jiglaynayo isagoo soomaali oo dhani maanta ay dhibaato badan haysato haddana dadka dalka ogaadeniya ku nool iyagu way ka dhibaato badan yihiin waxay kaga dhibaato badan yihiin xataa waxaa jirta maanta inayna suuragal ahayn ninka reer ogaadeniya ee dalka ka maqan haddii la yidhaahdo hadda repatriation baa lagu sameynaya waa lasoo qaaday haddii la yidhaahdo guri la geeyay lama yaqaan meel alla meel la geeyay lama yaqaan waxaan filayaa dhibaatadeeda idinkaa taana wax uga haddii aan soo koobo waxaan idin leeahay yaa adduunyadoo dhane xornimo way heshee ogaadeniya maxay la heli leedahay bal isweydiiya su-aasha idinka su-aasha jawaabteeda idinka ayaa laydinka siiya howlo badan ayaanu leenahay oo hadda intaasaan doonayaa inaan ku soo koobo mar kale ayaan doonayaa inaan faahfaahin dheer iyo is-arag wanaagsan aynu dib isu aragno waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu
حوس ما رأي ما ما بول حوس آدي آديير وح هو عنا رنت أسوا جديد الآن ودك كان والله جاي بقار كذين يحولوا عبارة هذا كان كل أنا كذا ما زين وإنه وح أو ما أنك هذي المال قريش قد برسن كذا أنا شو والله ركان هرطة يرمس أي خوف يدو واحد الروابط كلا دورة يعدنا هالك أي كتران والله ركان مركا تاسو حق قرن إنسان إن ما رأي دك كريل وجديني أيهين دك ما يسوا آدي آدي بليست الله حظ لي ما رأي دك شعب كها غير كده جنا أو ما ركا كسوس أو ري waxay gelin nasiinaya warbixin ka ku saabsan wadanka ee Canada dhinaca sida ay u taageer lahayeen halganka ay ku jirto jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia xilligan jabhadu ay u tahay iyadoo shacabkeedu ku tashanayso in halganka gaadhiso ilaa xurriyad adawgu halganka uu nagula jiro runtii salaaso la qaybti wuxuu ka diiday fikrad salaaso la qaybti wuxuu ka diiday ayuu rabaa inaynu ka qaadanayno waa bunay waa dulmi buu siiday in la raadsado in la aqoonsado way ka jirteen wayna gaadheen buushu ilaa taasan doonin ma la gaadhi kolka ifkastoo lagu yimaada waa inaan u samirno anaga dhibka keliyan shacbiga u geysanaya waxa weeyaan shacbiga dhibka keliyan u geysanaya waa gumaysi horta inaan ka dulqaado aan diyaar ka umno dhibka aan u geysanayna walaalay waxa dooyin kartaan waa ee raashin kana ah raashin wadani ah oo ka wadanka ka baxay waxa ugu badan ee ciidanku cunay waa ka isaga ee waa laga yaabaa in kaalka yaale ee adaratan macwiista ku jiraana waa raashin kale oo isna maaratay la karin doono maadaama ciidanku farabadan yahay dhowr meelood wax lagu karin doono ee marka waxaad garanaysaan inay naftooda horayaashaaga tiifay inay ku qanacsan yihiin inay garowgaas oo aan cadays iyo saliid iyo wax u leeyahay oo kale oo vitamina una jirin in ay ku xorayaan wadanka Ogadenia ciidanku uu degay weli waxaan ku jiraa deegaanka ciidanku uu deganaa halka waxa idinka muuqda naftooda horeyaal raashin karinaya oo qaar ka mid ah ay qasqaasayaan raashinkaas wuxuu ka baxay wadanka Ogadenia waa raashinka la yiraahdo hadhuur yaryaraha waana ka ugu badan ee ay jabhadu ku nooshahay ma jirto wax raashin ah oo dibad uga yimaada guud ahaanba jabhada waxay la qaadatay halku dhigeedii ahaa isku tashi kaas ayayna fayaasii oo raashinkii loo qaybinayo ayaad halkan ku arkaysaan qaar ka midii waxay haystaan baco qaar fudistiyaday ku ritaan intooda badan badana waxay ku isticmaalaan bacah waxaa laga yaabaa inuuna wax dufanan nooc kasta waxaatay inuuna lahayn haddana sidaas ayuu ku qanacsan raashinkii qaysanaya waa koox kale iyaguna deegaanka degan oo raashinkii barnada ku saaran yahay barna loo qaybinaya galeen inuu ilaahay ku kaalmeeyo kuwaas oo haddii ilaahay ilaahdo qur-aankaas dhammaynaya khatimina doona sida ay maaragtay caadada qur-aanku ahaan jirtay neef haddii ilaahay ilaahdo ku qali doona halka waxaa ka garan kartaa inay mujaahidiinta jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia inay mar walba yihiin kuwa ku tiirsan maaragtay taageerada ilaahay beryadiisana badiya
qur'aankeena kariimka waxa la ino sheegay inuu leeyahay maaragtay mucjisooyin badan markaas ay guushu ugu soo degdegto ayay mar walba waxay isku dayaan in ay maaragtay ku tala galaan ama ay ku dadaalaan in ay bariyada ilaahay maaragtay ay ilaahay bariyaan qur'aanka akhriyaan dhameeyaan kadibna ay khatin maaragtay ay ku sameeyaan waxay isugu jiraan naftooda horeyaal iyo mas'uuliyiin labadaba kuwaas oo qur'aankii guud ahaantiiba goobta ay joogaan ku dhameynaya nin waliba intuu in subax qaatay sidaas ayaad maaragtay ku daawan doontaan haddii eebaha awoodda lagu ogaado dowdani xoreynta ogaadeenia halkan oo uu degan yahay deegaan ka tirsan ciidanka xoreynta ogaadeen goobtan aan joogno oo ah deegaan ka tirsan ciidanka xoreynta ogaadeenia meel uu degan yahay ayaa waxaad ku arkaysaan isagoo isgaarsiintiisii ay la hadlaysay isgaarsiintii kale ee jabhadda halkaas waxaad ka garanaysaan in isgaarsiinta jabhadda iyo maaragtay maamul dhin walba ay ka dhisan tahay marka haddii eebaha awoodda leh sida ayaad ku daawan akhriyeysa jabhadii wadaniga xoreynta ogaadeenia marka dhaweyd aan idiin duubaynay iyagoo qur'aan akhriya sacan oo uu ku tabaracday sayid cabdiwahaab ayaa waxaa loogu maaragtay loogu khatimayaa qur'aankii la dhameeyey maaragtay ay ciidanku maaragtay iyaguna ay u cunaan maaragtay qur'aankana ay khatin ugu noqoto video
بالقرى إلهو تفرق غلي موافقة إلهو كقار موافقة خير إلهو إلهو أنك نصيح إلهو عسر يشرف نصيح إلهو حرني منك جاشتي إلهو خبق يوين نطلو من إياك دول degenihiin ciidamada sagada wadaniga xoreynta ogadeenia ee halkan waxa aad ku aragtaan iyadoo koox kamid oo deegaankii degan loo galay kitaab oo uu galay sheekh abdi ee marka dhageysi waxaanina oo kitaabka wada dhageysan doona hadii ay baa wada dhigno kitaabkaas oo ah kitaab la yiraahdo rajiid al-bukhari oo kamid kutubta ahadiista ee waxa uu cashir ku maraya maaragtay cashir ku saabsan jihadka iyo fadligiisa ee marka sidaas ayaad ku daawad noqotaan hadii ay baa wada dhigo qoraal waxaynu cashir fi jihada ayn weli ku jirnay maantana waxaynu galaynaa qisadii xamse cabdimudalib dilkiisa dilka xamse cabdimudalib waxaa laga wariyey can cudaydillaahi ibni cajl ibni kinsaar annahu qaala wuxuu yii liwaxshin wuxuu ku yii mid waxshi la odhan jiray ee dilay xamse cabdimudalib alaa tuxbiruna miyaad nooga warranti biqatli xamse sababtiyaa sidishay iyo sidaa قال وشر النعم يا ما ورمي ساوي ألفتاتي ألا تصيرنا وإكتفهم ويان مركا ما نو ورنتي حمسة جلتي إيا سببها كل شيء قال وشر النعم واردين ورمي إن حمسة نك حمسة الأورنشري قتل وشر جري معين صد عدل بنو خنسار بنو خيار في بدري تقال في بدر أيونك حمسة لإله هداي كجر نك لإله معين فقال وشر جري مركا ni aniga wuxuu ii yiri oo ninka waxii la yiraahdo wuxuu ku yiri waxa uu ii yiri ninka la yiraahdo cudaydillaah mawlaa kubayrin bin mudcin ahaa in qatalta haddaad disho xamsata xamse bicaamii adeerkay ahaa fa anta xoru xor baa tahay kol haddaad soo disho ninka la yidhaah xamse oo adeerkay haddaad soo disho xor baa tahay marka ninka waxiina wuxuu ahaa nin adoona qaala wuxuu yidhi ninkii deena waxdiha فلما أن خرجت فلك بحين أن الناس بكي عامل عينين صمت في معنى عامل عينين لأورنجرين وعامل جبل وعامل جبل صمت في عامل جبل في الأورنجرين بجبل أحد بو هاي دينه إيو دين دينه إيو دين دينه إيو دينه ودين أحد فلك أود حين تكي جبل في معنى بور أود حين أحد إيو كجة دود أود حين فلك أود حين تقالها خرجت وان بحيد مع الناس إلى قتل إلى القتال تقال كما أبحيد ولما وقته أن اصطفوا أي صفتين للقتال تقال كما أصفتين خرجت وحا صواب بحيد تقال إنك قال كما أليا يلي يا صواب بحيد تقال كما هل من المارس إن كوي صواب بحيد مجرى مركا وحا إن تقال كما أصيغي إن صواب بحيد مجرى وتقال كما بدر إما ها تقال كما فقال في هل من مارجه يا صباح يا قال وحي هاودي فخرج وحا صباح اليه تقاس حمزه بن عبد المطلب فقال وحي يا صباع صباع يا ابن امي انا ماري انا هو يدي مركا شيخ انا مارو مقاطعه البطوري معناه في مقاطعه البطوري معناه مقاطعه البطوري في هانتا سلاجوجي معناه iyadoo koox kale oo kamid ah ciidankii deegaankan deganaa ee isagaa loo akhriyay kitaab qoladaas oo maaragtay uu akhriyay sheekh cabdullaahi kitaabkaas oo la yidhaahdo kitaab aliimaan ayuu cashir kuu marayaa markaa dhegeysi waan walaalayaal sida ayaad ku daawan doontaan haddii ba awood kale oo kale bismillaahi raxmaani raxiim can ibni cumar waxaa laga wariyay radiallahu canhumaa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ibuniya alislaamu calaa khamsatin شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت والحج وصوم رمضان وعن أبي هريرة وحلقه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وزيد الإيمان إيمانكم بضعة وستون شعبا لحدا يطور قيبود ويه والحياة وحشوتكم شعبة من الإيمان ويه وعن عبد الله وحي لقوا لي ابن عمر رضي الله عنهما يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيد المسلم مسلمكم من سلم المسلمون من لسانه ويده منك اي جعنتي سيو جعنتي سياسي سلقا نبات قالوا اي مسلم والمهاجر يا دون من هجر الروح كهاجري ويمان هلا وحي لا يكن هي الروح كهاجري
وعن ابن مسعود قال لي رضي الله عنه قالوا وحيدا قالوا وحيدا يا رسول الله رسول كي له اي الاسلام اسلام كي كعبة افضل افضل بضن قال وحيدا من سلم المسلمون من لساني ويدي روح الاسلام كوك عنتي ايوه يدي عرف عنتي ايوه اكل شيء كنا بالكلام وعن عبد الله وعلى قولي بن عمر رضي الله عنه ما انا رجلا ننبع قال وحيدا رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الاسلام خير ترك يا خير بضن اسلام قال وحيدا تدعو طعاما وتقرأ السلامة على من عرفت ومن لم تعرف ومن لم تعرف روحة إن ذكر قوديسه روحة جرنيسه يروح هذا الجرني ناب صورة سلامة وعن سؤال قوري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وسيد الله يمين من الرومين أحدكم كل كم إذا حتى يحب إلا حتى يحب إلا فيه ما يحب لنفسه وحن نفسي تعليها إلا ولالك لك على هذا وعن أبي هريرة سؤال قوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وسيد والذي نفسي بيدي أيام كل أرث الله يمين من الرومين أحدكم أحد كم إذا حتى أكون إلا وكان هذا أحد إليه من ولده ومن والده وولده إليه سيئه والد إلا ويقص على هذا عن سؤال قوري رضي الله عنه عنه الحديث جلعة الحديث جلعة وزادوا زيادة في آخره يوناس أجمعين وعنه حال قوري رضي الله نايين أيضا كتفد ودنك حرين توقالين يا قيب كمذا هلكن waxa aad ku aragtaan tirana fududayaal oo geedkan harsanaysay oo ah deegaanka qaybti kaga soo hagaagtay halka waxa aad ku aragtaan laba qori oo beeke amiyaha silsiladuhu ay mid walba u sugan yihiin maareeyta geedka nafsudurayaasi riyaasha ka ahana ay hoos fadhiyaan nafsudurayaasan oo ah rag dhalinyaro ah dhamaantood waxay aad ugu qanacsan yihiin in ay ogaadeen iyo xoreeyaan dhibaato kasta oo ay u maraan الحمد لله رب العالمين وحلقيا ومرك قاركود إن الدبات بدن مران مروحة صورة قال إن سيدي ساكا أتكو أركيسين إن تيريره ذوي مادان إن لغو تبرع حولنا ولا يقشان إن مرقروغي صلاشان إن مرر بدن نوحة بلقيا وإن إسكاقات شودان وحال ركتان قاركود إن أبيب يريهين إن هدان السيدة آيتهاي ويكوقا نعتنيهين مارتي وحكا ستوء صومرا إن هدية إيقات شودان هدية إدرقان هدية إنترقشو هدية ميدان een muhiimadoodu waxa weeyaan inay ogaadeen iyo xoreeyaan hadii Ilaahay la qabto een wayna ku dadaalayaan een waana rag daayir ah een mustaqbalkana waxay rajaynayaan kii dhintaanay inuu aakhiro een si fiican u shahiido een kooda noolaadana inuu gaaro nolol tan ka duwan dadkiisana uu gaarsiyo een markaas waxaad garanaysaa in ay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo in ay tahay mid u halgankeedu taaba galay een meel fiican uu marayo ان شاء الله waxaan idin soo gudbin doonaa ee koo badan oo dambe oo farabadan oo kamida tabiic ciidanka horeynta ogaadeen iyo kamida ee noo daawad doontaan hadii ay baa awood leh oo ogolaado ee marka daawasho wanaagsan taa ka soo arkay san dhaqtar yar maareeyay xirsanayay oo qaar kooda uu diba ka toosinay ee ninka tusaa xidhan iyo koofiyada xidhan oo la yiraahdo Mr. Dibet maldivada waxa ka warantaa hadda intii halganka ku jirtay maalintii kugu rafaadka badnay oo maxaa kalifa arintaas ay ee madama oo nin dhalinyaro ah tahay halgankan aad muddo ku soo dhex jirtay ee hadii halgan ku sii dheeraado maxaa damacsan tahay hadii baa awood dhalay halka ee marka waxaad ku qanacsan tahay wax kasto dhibaato ku soo maray in maareeyta aad adkaysan doonto ee Cabdiweli aad maxaad inta ku dar lahayd ee maxaad kula dirtaar bilahay dad kale oo gaadeen iyo qadiyadan u dhashay maanta maareeyta laga yaabo inay halgan ka qayb galay waxaa waxa darnay in halka ka qayb galay ee kiyaal kan qayb galay mustaqbalka si halka loo galo oran hadal ugu yana halka mustaqbalka waxa loo galiya waxa uu waa hore buqaba ninka ee marka ciqaab ha lagu sameeyo dadka la iska saamaxo oo geedkan harsanaysa waxa weeyaan ninka ugu baaleeyo oo leeyahay Xuseen Cali Hayaan Mr. Labuke Ahmed Tanweyne ama Ahmed Wari Cabdullaahi Guud Cade
ان قار كميده سيده عبد الله غود عدي احمد سويني يا حسين على هيان وحي هاين مزولين توري دبليو اس اف وا كو ما انت هلكن كان اسغانا ودا ان تصالحان حسين على هيان وحو كلو كمي نوقدي ان بارلمانكي كيليلكا ان خليجي مارتي اي او ان لف كو غوليستاي ان بل مركا حسين ويدين ان كيليلكي سيده او بربوراي يا مارتي سيده او اها iy waxyaabihii ugu dambeeyay oo isagu maadaama waqti dambe ka soo baxay oo tifada ka dambeeyay waxyaabihii ugu dambeeyay ee ku kalifay inuu si rasmi ah halganka uga qayb qaato bal Hussein arinta ka war Allah mana rah kelil ko saadu ogay wuxuu ahaa kelil ay u tartameen urur fara badan baarlamaanku waxa ku guuleystay 184 ururka ONLF oo aqribeeda lahaa marka waxaan ka mid ahaa xubnihii ONLF ay sarraxday ee ku dartay ururka ee ururku ku daray baarlamaankii marka sidii loogu talagalay ama aan u malaynaynay uu noqon waayey wuxuu noqday urur baarlamaan ay wadato BBRDF oo siduu doono aan u hadli karin siduu si sharci ana aan u shaqayn karin dalkiisa iyo dadkiisana aan si daacad ah ugu shaqeyn karin buu noqday marka jabhadii wadaniga xoreynta Ogadenia ee ONLF oo aan ka mid ahaa markii horena baarlamaanka iyadu ay sharaxday doorashadiina aan ugu guuleystay markii ONLF iyo ay BRDF heshiin waayeen dagaalka la bilaabay jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia waxay go'aansatay inay ka dagaalanto oo ay ka baxdo marka waxaan ka mid ahaa ragii ay amarka siisay soo baxa ay kali jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia amarka qaatay ee soo baxay sidaasaan soo baxay marka amarkii jabhada ayaa fulisay amarkii jabhada ayaan ku soo baxay mar haddaba axmed weli axmed weli goor maad ku biirtay halganki WSLF ee ka mid ka ahayd ee jagada sare ee masuuliyadda aad ka ahayd ee gaaskii la oran jiray duufaan waxaan ku biiray 1975 mas-uuliyaddii sareysa aad ka qabatay maxay ahayd waxay ahayd afaanjirigu bal waxaad nooga warantaa halganka WSLF iyo kan maanta aad ku jirto midka dhibaatada badan runtii si hadii loo dhowro waxaa dhibaato badnaa WSLF aad iyo aad ayaa u dhibaato badan sababtu waxa weeyaan barnaamijka siyaasadeed ee jabhadnimada oo ka maqnaa mana dhibahayay oo waxa loo baahan yahay ahaa oo na taabanayay kii burburka u keenay hasaa daraaddeed uga dhifanaa hadda cabdillaahi guyaad waxaan ku weydiiyey aduu halkanka isaga taariikhu markay imisa ahayd ayaad ku biirtay dhowriya sare bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina mawlana maxamed waxaan ku biiray 1975 bishii 19 sida uu saaxiibkay u sheegay isku habeen baanu meel galnay tababarka meesha qoriilow la yidhaahaanu ka galnay ilaa waqtigan hadda oo aan ONLF ururka wadaniga xoreynta Ogadenia aan ka mid ahay intaa halkanka kobaqa meel aanu kaga jiray waanu ku jiray marka habeenkaasaan ku biiray bal aan kusduweydiiya seebay u kala duwan yihiin labada halka maadaama dulbada xoogaad u ahayd kanna aad maaragtay xoogaad u tahay oo ogow sida aynu ku bilownay iyo maalinta aynu dhagaxtuur ka baxnay iyo maanta kii horena aad xoogaa lahayd marka kala duwanaanshaha labada halgan sharax labada halgan siday u kala duwan yihiin haddii aan wax ka sheego halgankii hore ee WSLF ka horeeyo wuxuu ahaa halgan cadowga aad u dhaawacay xoog badanna lagu wajahay hase ahaatee halgan aan hoggaan siyaasi oo daacadii hoggaan jirin buu ahaa isaga oo ay marar badan kufay halganka waddankan ka socdaa ayuu ahaa halgankii u xoog badnaa xabal ahaan ee dhaqaaqa isla markaa hoggaan siyaasad la-aantii iyada oo dowlad kale oo aan ahayn tu dalka ka dhalatay ay hogaaminaysay buu la-ajligeed ku burburay wixii daacad la-aanta ahaa ee uu ku socday la-ajligeed baana xooggii badnaa ee cadowga naasiyey burburiyey haddii aanu soo noqdo kan hadda aynu ku jirra ee ururka wadaniga xoreynta Ogadenia waa halgan shacbi run ahaan aad bay u kala duwan yihiin wuxuu kaga duwan yahay waxaa wada ummaddii waddanka gudihiisa ka dhalatay oo aan meel kale ka imanin
isla markaa danta shacabiga iyo dadka iyo dalka sida uu yahay ku socota dantiisa wax kale oo ay ku jiraan una jirin boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol isaga oo xagga xoogga oo badnaa kii hore waxaa ka manaafacaad badan oo dalka iyo diinta iyo dalkaba uga manaafacaad badan hoggaanka maanta la odhan karaa waa ku dalka iyo dadka daacad u ah diinta daacad u ah aad macquul u ah aan hubana kii lagu guulaysan lahayn iyo aad loogu guulaysan lahaa baan u arkaa dhabuug adigu waxaad ka mid ahayd maaragtay naftood horayaashii lagu aasaasay ciidanka xoreynta Ogadenia muddo badan intii halganka oo laf ay ku jirtay ama kiina xilligii nabadda ha ahaado ama kan dagaalka ahaadana waad ku jirtay markaa bal waxaad qiimeysaa maalintii laydin aasaasay ciidanka xoreynta Ogadenia iyo maanta farqiga u dhexeeya iyo rajada aad ka qabtay ciidanka xoreynta Ogadenia inuu yahay mid mustaqbalka xoreyn doona Ogadenia hadii la helo in kale iyo mid maaragtay aad u aragtay inuu maaragtay tayadiisa hooseyso بسم الله الرحمن الرحيم عيدا كأوين لك تبدو بدينك حرين تأغادينيا عيدا كاللغة أساسي كميت بانها وقتك برقة سهيدي حدا فرقة بنا باورد حيا ويو أساسي دانيز برقة وحاي تغير حدا نهيركم مره هيا وحاي تكتك تراب خراب بضان بان والبابا فقو ليساني سادو إلهي هذا مال عبد الله يقول عدي dagaalka dawliga sharaf dagaal badan baad gashay hadana kuma aadan dhaawacmin kana waad ku dhaawacantay balabada qol ee lala dagaalamayay sidee u kala duwan yihiin iyagoo xogaa tafaasiil ka bixay haddii aan ka bixiyo labada qol ee lala dagaalamayo ma aan ku dhaawacin in badan horta dagaal fara badan baan galay dhamiyo sharaf aad u fara badan nasiib waxa dhaawac iyo dhimashaduna waa waqti ilaahay ku socotaa waa xaalad ilaahay siisa marka isla markaa dagaalkii fara badan ee dhamiyo sharaf aan galay ma dhaawacmin ilaahay siisay ku dhaawacay tanna dhaawaca hadda aan ka bogsadeen hadda ilaahay maadi ka bogsaday waa un dhaawacii koowaad ee dhaawacmay marka waxaan u arkaa ilaahay tiisa inay tahay taa labada marxaladood haddaan arko waxa weeye xoogga iyo awoodda waxaa badnaa tii hore ee dhergigii kuwan maatuna waa gaalo ku mitatan diinta islaamka say u tirtiri lahaayeen isla markaa waxaa haddii idinkiisa leya aanu ku rajo weynahay inay dhaceysiin durba burburi noqon doonaan xagga diinta iyo xagga dadnimada horaan erko muwaadinimada geesinimada ciidanka wadaniga xoreynta Ogadenia qaabka u halgamaya ee siyaasad xoog dhaqaalo nooc walbale qaabka kusoo socdo kusoo korayo durba kuwiiaana ka takhallus lahayn baan u arkaa awood kastoo ay isu keenaan oo shisheeye iyo tu iyaga ana magaca xun ee etoobiya iyo idiadf ay la baxeen waxaan ku rajo weynahay si dhaqsa inaynu u burburin doonno guul iyo gobonimona gaari doono hoggaanka waxaa iskale ma hadda wadaniga xoreynta Ogadenia saliimka inaan kale islaamka baaleh ma hadda sharaf kale ee lagu soco kusoo barbaaraya ciidanku kusoo korayo qadeedanadu ay ku faafayso iyagaa iskale iyagana waxaan leeyahay horun wada waxaa idin ka dambeeya ciidan sharaf leh dad shacabi oo iimaan leh qadeedii waxay u socotaa si aan dhaqso loogu guulaysanayo ku guulaystaan idinlaahay hoggaanka hasoo noqonina geesinimo iyo midnimo ku wada midnimo allahu akbar allahu akbar baa leh bal xuseen cali xayaan maxaad kula talin lahayd dadka reer Ogadenia dibadda ku maqan ee maanta laga yaabo qaar ka mid ihiin inayna halganka inugula jirin iyo kuwa laga yaabo inay si dadban ugu jiraan maxaad kula talin lahayd dadka iyaga maadaama oo ahayd nin baarlamaan ahoo baarlamaan mushaarkiisii burburiyey oo kasoo baxay amarka dibaddana qaatay bismi illahi raxmaan raxiim saaxiib cali dheere waad mahadsan tahay su-aasha aad iyo su-aashay walow aan jeclahay inaan ka sheekeeyo tw s l f oo aan ka soo qayb qaatay dhaawacyo badan iga soo gaadheen mas-uuliyiinteediina aan ka mid ahaa iyo ururkii dhallinyarada ee gobonimodoonkii soomaali galbeed ee ururka siyaasiga ahaa oo isagana aan hogaamintiisii ka mid ahaa iyo kan maanta jira oon maanta hogaamintiisa ka mid ahay intaba inaan ka sheekeeyo aanaad u jeclahay haddii aad hadda i su-aashay dadka ayaga dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba way dadaalayaan kuwa gudaha jooga mahadba laadhan baan u celinayaa boqolkiiba boqol waayo halganka reer Ogadenia ee shacabka ayagaa wada waxay ku wadaan nafta maalka iyo qalabkaba naftii huraha dagaalka ku jira iyagaa daada dirayska iyo dharka iyo kabahaba iyagaa siiya dhaawacana iyagaa siiya iyagaa noo ahaayay dhaawiciya
oo saada oo meel dhiga kuwa dibadda ee aqoonyahamiinta ahaa aada baan u dhaliilsanahay. Waxaan ku dhaliilsanahay kaalintoodii kama aynan soo bixin, way ka soo bixi laayihiin raggii halganka wax ka aasaasay iyo kuwii lamidka ahaaba. Waan dhaliilsanahay, laakiin waxaan kula talin lahaa halganku guul buu joogaa. Wuxuu u baahan yahay oo keliyeeta fiixid. Waxaan leeyahay walaalayaal, halganka ONLF ciidamadiisu way gaamureen, siyaasaddiina way gaamurtay, waata ka gaabinaysaan soo dadaalaan leh. Intaasaan kula talin lahaa. Waad mahadsantihiin waraysiga aad bixiseen dhammaantiin. Ciidamada fariinta Ogadenia oo uu la hadlayo Maxamed Shariif oo ka tirsan hoggaanka gaashaandhigga ee jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia. Cutubyadan oo ah kuwii aan sharci saldhigooda ugaan duubaya qaar ka mid ah oo fayl halkan ku jira oo uu la hadlayo nafti furahaasi ayaa halkan ku daawan doontaan haddii eeba awoodda lihi ogolaan. Ee khusuusiyan marka la fiiriyo kii ugu dambeeyey ee 1977-dii oo ay hogaaminayeen xubno ka tirsan jabhadii loola jeeda Baryaasare. Khusuusiyan marka laga hadlahayo halgamada ama la qiimeynayo, waxaa lagu qiimeeyaa taabagalka halgankaasi intaa daad ee uu soo maray. Waxaa la xusuusan yahay inuu halgankani soo maray wadankan xoreydiisa lagu raadinayaa ilaa iyo 9 xisbi ama ilaa iyo 9 urur. Kuwaasi waxaa ka mid ahaa xisbigii 4-6-dii Nasrullaahi Abdulsaar geeskii xx ee galbeed xisbigii la oran jiray, iyo haddii aynu soo qaadanay kii ugu dambeeyey ee la oran jiray WSR. Intaasoo halgan oo lagu soo guuldareystay ama aysan ummadda reer Ogadenia ku hananin guusheedii ugu dambeysay, yaa waxaynu ogaanay in uu halganka maanta ay ku jirta jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia oo uu noqday dambaaburo cusub oo ka soo kacday. Halgankan dad badan baa waxay u arkaan inuu yahay halgan si dhib yar ama si fudud ku bilowday. Halgankani waxaa aasaasay nabsoodaryaasha koobnaad lixdnood marka laga hadlayo taariikhda 1948-kii ilaa iyo taariikhda maanta aynu ku jirano, wuxuu ahaa mid daacadba daacadda ka dambeysa si caadi usoo kordhahay. Haddii aan wax yar ku darna, ciidanka xoreynta Ogadenia oo ay aasaaskiisa lagu qiimeeyey inuu ahaa 18-kii bishii Juun ee 1918-kii ilaa iyo maanta wuxuu wax weyn ka bedelay talaabaqaadka halganka jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia ee lagu raadinaya aayaha iyo mustaqbalka shacbiga reer Ogadenia. Haddaba naftoodurayaal, innagoo oo ah xubnihii u matalahayay jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia, ciidanka xoreynta Ogadenia khususiya deegaankan hadda aynu maanta ku sugannahay, waxaa waajibaadkeena saaran uu yahay kii aynu ku ballanqaadnay oo ahaa in aynu nafteenna u qurno gaarsiinta xorriyadda dhabta iyo aayaha cusub ee shacbiga reer Ogadenia. Guud ahaan marka laga hadlayo taariikhda halganka, casriga gumaysigu wuu dhammaaday. Waxaanad ogtihiin in maanta shacbiga reer Ogadenia uu ka mid yahay dadka tirada yar ee maanta ku sugan gacanta gumaysiga. Maxaanan odhan karaa guud ahaan adduunka waa laga tirtiray wixii la odhan jiray gumaysiga. Si kastaba ha ahaato, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka xoreynta Ogadenia oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqahaya inuu yahay ciidan guur ballaadhan ka gaaray muddooyinkii uu ka halganayay guud ahaan wadanka gudihiisa. Waxaana aan hubaa inuu fuliyay ballanqaadkii uu galay shacbiga iyo jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia guud ahaan. Waxaa muuqata marka laga hadlayo taariikhda halganka ama jabhadaha marka laga hadlayo, waxay had iyo jeer shayga xaqa ah ama shayga rabitaanka shacbigaas ku sareysa wuxuu ku bilowdaa wax yar. Waxaan ognahay inay jabhada halka waxaa idinka muuqda naftiwarihii oo usoo gebagabeeyey ciidanka hadalkii uu la hadlayay sidaa iyo nabadgelya fiilo ku jira oo soconaya. Marka halkaas ayaad ka daawan doontaan waa ciidankii loo qudbadeynayay aada arkayseen meesha fadhiyay oo socda halgalaya. Halkan naftadurayaal waxaa idinka muuqda qaarkood ay dhibtanaya waa naftadurayaal ku dhaawacmay oo ka bogsaday dhaawicii soo gaadhay. Marka sidaas ayaad ula soconaysaan haddii eebaha awooddana. Waxaad arkaysaan koobab iyo caagado iyo waxyaaba badan oo dhinacyada ka socda. Waxaad arkaysaan naftadurayaal badan oo raashinkoodii dhinaca ku wata. Waxaad arkaysaan soolarkaas oo ah kii maaragtay lagu shaqaynayay kaadiyaha isgaarsiinta lagu shaqaynayay. Halkana mas-uuliyiinta oo dhexda ku jirta ayaa idinka muuqata
marka waxaad garanaysaa in qorshaha loogu talagalay hadii uu dagaal qabsado sidii nidaamka qof waliba uu geli lahaa marka sida ayaad ku daawan doontaan qaar badan oo dhaawaca ayaa dhex socda ah kuwa bakooradaha watee dhutinaya sidaas ayayna ku qanacsan yihiin inay ciidankooda u dhex socdaan ilaa iyo inta ay maaragtay ka bogsanayaan haddii ilaahay yidhaahdo ninka aan dhaawaca uu u fadhiistaa ayna jirin marka sidaas ayaad ku daawan doontaan haddii eebaha awooddeedii ogolaa mida tuulaha magaalada aan idiin soo gudbin doona sawirkeeda kamida oo degmooyinka reer Ogadenia kamida ee ay jabhadu gacanta ku hayso dadka waad aragtaan guryahoodu way qaawan yihiin waxay saartaan ma haystaan waad aragtaan maaragtay wax dowladuhu weligood yaalahooda ay arkeenba ma jirto hadda qaar badan baa waxay la yaaban yihiin sawirkan iyo waxyaabaha laga qaadayo markaa sidaasa shacbigeedii oo maaragtay degansi oo ciidanku sii gelaya si loogu qudbadeeyo maaragtay loonada socodsiiyo wacyiga jira iyo howlaha ay wada jabhadda wadaniga xoreynta Ogadenia iyo xilligan xaadirka ah halkaas waxaa idinka muuqda oo kale magaaladii waxaad aragtaan xubno kamida mas-uuliyiintii jabhadda oo maaragtay sii gelaya magaalada si ay ula hadlaan waxaad aragtaan macalinkooda ayay magaaladaas oo degmo dhan amalaha wax xiriga iyo wax ceela toona hartaas ayay leedahay marka harto ay ka godana waxay u dhaansadaan meelo ay awr ama dameero ama wixii lamid ah kale ay u dhaansadaan ma jiro wax booyad oo maaragtay ay helaan laakiin waxa keliyata ay helaan waxa weeyaan inay markay hartaas ka dhammaato ay u dhaansadaan meelaha ka durugsan ama awr ama dameero ama wixii lamid ah kale biyahaasu waa biyo kanacada ku badan tahay ma jirto wax kanaacaad maaragtay waxyaabaha lagu dilo cudurada kanaacada oo marna ay helaan waxaa jira inu markaa qaniin badan oo ay dadku ay ku dhacdo ay kanaacadu ku dhufato inay leeyihiin dhibaatooyin badanna ay u geystaan halkaa waxaad ka garanaysaa inay dadka reer Ogadeen ay yihiin dad gumaysigu dullaystay una baahan in laga saaro waxaad aragtaan dhar yaryar oo meesha lagu iibinayo meelahaasoo kale waxay kamid tahay meelaha ugu caasimadsan magaalada guryaha magaaladu waxay inta badan u badan yihiin dirgado iyo wixii lamid ah ma jiro wax guri ahoo jiingad oo magaaladan ka dhisan waxaa la garan karaa markaa sababta jiingad looga dhisi waaye ma aha inay dadku hanti yar yihiin waxaan qiimeynaynaa inay tahay sabab gumaysigu keenay marar badan waxaaba laga yaabaa inaan loo ogolaanin ninku inuu soo gato jiingad iyo waxyaabihii lamid ah waad aragtaan dadka magaalada ku nool cadadkiisa iyo tiradiisa ma laha wax goob caafimaada iyo goob iskuulu mid noco waxbarasho taas markaa waxaa loo baahan yahay in dadka u dhaqdhaqaaqa ama maaragtay angargaradkii in ay ka saaraan dadkoodii nolosha ay ku nool yihiin oo ay la simaan nolosha caalamku ku nool yahay tirada dadku ma aha caruurta waxaa laga yaabaa inaad aragtaan intaasoo ilmaho caruura oo meesha taagan waa laga yaabaa waxbarasho diini ah oo maaragtay si awalba ay baranayaan inay helaan laakiin waxbarasho oo kale oo dheeri ah oo ay helaan ilaa hadda ma jirto markaas taas waxay u baahan tahay dee dadka u aqoonta leh ama maaragtay la dhashay dadkaas ay wax fahmay inay dhibaatada ka saaraan waana taa ay u socoto jabhadda wadaniga xoreynta Ogadenia maanta inay arrimahaas inay ka gudbiso dadkeeda waxaa laga yaabaa marka ay safartay inay saddex bilood ku gaadho safarkeeda.